mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ururada bulshada rayidka haweenka baahda ganacsiga dhallinyarada dhammaan ka soo qaybgalayaasha sharafta leh waxaan idinku salaamay mar labaad salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu subax wanaagsan mar kale waxaa maanta sharaf weyn ii ah inaan si rasmi ah halkan idinkugu soo dhoweeyo xiritaanka maalinka labaad ee shirka horumarinta daahfurnaanta iyo dowlad wanaagga iyada oo uu dalkeennu weli ku jiro caalamka sidiisa kale caabuqii COVID-19 haddana waxaan si gooni ah ugu riyaaqsannahay inaan dhammaanteen halkan ku wada kulanno ilaahay mahaddiis si aan uga wada hadalno mawduuc muhiim u ah shirkan mudanayaalay marwooyin sida aad ka wada dharagsan tihiin dalkeenna waxa uu ku jiraa weji uu ka soo kabanayo waqti burbur ah oo aad u dheer iyadoo ay jiraan dadaallo lagu doonayo in lagu yagleelo hay-ado leh siyaasado hufan oo horseeda dhaqaale koror iyo amnihana wanaagsan sida burburka iyo maqnaanshaha hay-adaha dhexe ee dalka ay waqti u qaadatay waxaa sidoo kale maragma doonto ah in iyaduna ay waqti qaadanayso dib u dhiska iyo hufidda hay-adaha inoo dhisan hadda ilaa iyo sannadkii 2012 dalka waxaa ka jiray hardan lagu adkaynayo hay-adaha dowliga ah sidoo kalena lagu horumarinayo dowlad wanaagga iyo hufnaanta hannaanka maaraynta maaliyadda dalka iyo dadaalladii dhowaan socday ee dalka lagu gaarsiinayay dayn cafiska si uu ugu soo laabto saaxadda maaliyadda caalamka mudanayaal iyo marwooyin intaa idil waxay dhaceen iyada oo dalka ay ka jiraan caqabado dhanka amniga siyaasadda dhaqaalaha bulsho iyo masiibooyin dabiici ah oo ay ku jiraan abaarihii soo noqnoqday ee saamaynta ba'an ku yeelanayay dad iyo duunyada innaga oo garwaaqsan caqabadahaas haddana waqtiyadii ugu dambeeyey dowladdu waxa ay samaysay dib u habeyn dhanka hannaanka loo marayo loona maaraynayo maaliyadda dowladda si loo gaaro koboc dhaqaale iyo hannaan sare oo dowlad wanaag ah xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka waxa uu kaalin mug leh ka ciyaarayay dadaalladaas lagu hufayo haykalka dowliga ah isaga oo si daahfuran shacabka soomaaliyeed ula wadaagayay warbixinada sannadlaha ah ee aan ku eegno heerka daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka hay-adaha dowladda mudanayaal iyo marwooyin innagoo taa ka duulayna ayaan halkan shalay isugu yeeranay dhammaan mas-uuliyiinta maamulka hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka soomaaliya si aan uga wada hadalno sida loo horumarin karo hufnaanta hannaanka maaraynta maaliyadda dalka waxaan isdul taagnay in dhaqangelinta talooyinka wax ku oolka ah ee ka soo baxa warbixinada sannadlaha ee xafiiska antidhowrka guud ee qaranka uu soo saaray ay tahay tallaabo bundhig u ah hufitaanka iyo adkaynta hannaanka maaliyadda iyo dowlad wanaagga waxaan jeclahay inaan dhammaan mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda federaalka soomaaliya ugu mahadceliyo dadaalka ay sameeyeen sannadihii lasoo dhaafay si ay u hirgeliyaan talooyinkii islamarkaana ay dowr muhiim ah uga ciyaaraan dib u habeynta hufnaanta iyo maamul wanaagga mudanayaal iyo marwooyin marka aan ka hadlayno dowlad wanaag oo ah halka aan majeersanayno waxaan maanka ku hayaa hufnaan isla xisaabtan daahfurnaan loo wada dhan yahay si guud waa inay hay-adaha dowladda sida ugu hufan uga soo dhalaalaan mas-uuliyadaha loo igmaday isla markaana dhammaan shacabka u gaarsiiyaan adeeg dowladeed oo isugu jira amni dhaqaale caafimaad waxbarasho kaabayaasha nolosha iyo kuwo kale oo badan mudanayaal iyo marwooyin sannadihii ugu dambeeyey waxaan garwaaqsannahay in hannaanka ugu horreeya ee aan adeegsan karno udub dhexaadkana u ah si aan kor ugu qaadno heerka hufnaanta dowlad wanaagga iyo adeeg bixinta ay tahay adeegsiga tiknoolojiyada iyo aaladaha casriga ah tani waa midda uu si gaar ah u daaran yahay shirkeenna maanta
sidee looga faa'iideysan karaa technology-da si loo adkeeyo dawlad wanaagga dalka. Iyadoo ay socdaan dadaallo dib boorka looga farayo awoodda technology-da ee hay'adaha dawliga, haddana waxaad moodaa inuu wali muuqanayo farqi weyn oo u dhexeeya hay'adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn marka ay timaado adeegsiga technology-da si sare loogu qaado adeeg bixinta. Waxaan ku faraxsanahay inay maanta halkan inala joogaan qaybaha kala duwan ee bangiyada, isgaarsiinta iyo shirkadaha technology-da ee gaarka loo leeyahay, kuwaas oo hormuud u ah kobaca adeegsiga technology-da dalka, gaar ahaan adeegsiga bangiyada, bixinta lacagaha, dukaamaysiga online-ka ah iyo adeegyo badan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan halkan maanta u fadhinaa inaan si hor u dhac ah uga hadalno sidii ay hay'adaha dawladda ahi teknolojiyadda ugu dhigi lahaayeen udub dhexaadka howlahooda iyo adeeg bixintooda, gaar ahaan adeegyada dhanka caafimaadka, waxbarashada, canshuuraha, socdaalka iyo jinsiyadaha, aqoonsiga, ganacsiga, dhulalka iyo dhammaan howlaha loo qabto dadweynaha. Haddaba soo ifbaxa teknolojiyadda xogta iyo isgaarsiinta, waxa loo yaqaan ICT, waxa ay sababtay in dunida ay si xawaare leh uga aasaasanto waxa loo yaqaan bulshada xogta ama information society, taasi oo isbeddel ku keentay habka ay dadku u nool yihiin, wax u bartaan, u shaqaystaan, una xiriiraan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aaminsanahay in teknolojiyaddu ay wax ka bedeli doonto hufidda heerka baaxadda adeegga hay'adaha dawliga ah. Waxaan sidoo kale kor u qaadi doontaa amniga, dardargelinta daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka si loo maareeyo maaliyadda dadweynaha. Waxa ay dawladda ka caawinaysaa qorshaha iyo dejinta miisaaniyad isu dheelitiran oo ka jawaabta baahiyaha hay'adaha dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dawladdu ay ka sugayaan adeegyo. Si kooban haddii loo dhigana, nidaamyo teknolojiyadeed oo wanaagsani waxay ka dhigan yihiin adeeg bixin sarreysa. Sidaa darteed, si aan u joogtayno hufnaanta dawladnimada, waa inay dawladdu dib u qeexdaa siyaasadeeda teknolojiyada iyo isgaarsiinta, isla markaana ay ka dhigtaa mid ku salaysan hal abuur xooggan ayna qayb ka yihiin hay'adaha horumarka ka shaqeeya. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo uga hari doona mas-uuliyiinta iga dambaysa inay si qoto dheer u gudagalaan waxyaabaha aan soo xusay, haddana waxaan si hordhac ah u tilmaami lahaa sida soo socota. Lahaanshiyaha hannaan teknolojiyadeed oo midaysan oo lagu kulmiyo dhammaan howlaha iyo adeegyada hay'adaha dawliga ah waxa ay horseedaysaa koboc dhaqaale oo ka dhalanaya soo jiidashada maalgashiga. Nidaamyada teknolojiyadeed waxay hubanti gelinayaan maalgashadayaasha iyaga oo leh hannaan maamul iyo sharci adag oo la aamini karo, isla markaana isla xisaabtan ku salaysan. Mudanayaal iyo marwooyin, maadaama hannaankan dawlad wanaagu ka kooban yahay dawladda, shirkadaha ganacsiga iyo bulshada rayidka, waxaan aaminsanahay in wejigan cusub ee aan ka hadlayno uu u baahan doono iskaashigeena guud, gaar ahaan shirkadaha ganacsiga iyo bangiyada gaarka loo leeyahay waxay ciyaari doonaan dowr muhiim ah oo dhanka maalgashiga la xiriira. Sidoo kale, jiilka hal-abuurayaasha ee nala jooga halkan iyo kuwa dunida dacaladeeda jooga ee Soomaalida ah waxay ciyaari doonaan door kaalin mug leh si looga faa'iideysto fikradahooda loona maalgashto. Mudanayaal iyo marwooyin, gunaanadkii waxaan jeclahay inaan dhammaantiin mar kale idinku soo dhaweeyo madashan sida horudhac ah looga hadli doono waxyaabaha aan ka soo sheekeeyey. Waxaan sidoo kale jeclahay inaan idin sheego inaan sii ballaarin doono shirkan mustaqbalka si aan u daadajino waxyaabaha shirkan ka soo bixi doono haddii Alla idmo. Anigoo aan wax kale ku dari doonin, waxaan idin rajaynayaa kulan hagaagsan si aan fikrado muhiima uga heshaan khudbadaha xiga ee imaan doona iyo madasha wadaagga ee soo socota haddii Ilaahay idmo. Nabaaddiino iyo ammaano Allah
shirkan waa noo furan yahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.